wanaagsan wadaagayaal, waa ciid mubaarak maanta, waa maalin ciid ah. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba. Soo dhawaada waa walaalkiin mahad, annagu xoogama saarna siyaasadda waalatay iyo qabyaaladana soo yaacay soo yaacayda. Waxaan xooga saarnaa inta badan arrimaha bulshada. Maanta waa ciid, waxaanan aada u jeclaan lahaa inaan idinka yara bedelo. Mowduuc baan soo qaadanayaa runtii cajiib igu noqday aniga mahad ahaana. Dhinacna ii taabtay, dhinacna aan doonayo inaan taariikh kusoo qaato, bal waxyaalaha yaab kale caalamka ka dhaca. Ma maqashay mail Mona Lisa? Waxaan hore u aragnay sawir gacmeed la sawiray 1503, taasoo 40 sannadood la sawirayay. Waa Mona Lisa oon hore ula kulmay, aan sawirka ku arkay markaa Paris mar aan tegay 2003. Marka taa maaha taan taaganahay. Maanta waxaan doonayaa bal taariikhdan yaab kale. Ma maqashay mail Mona Lisa ama ninkii Mona Lisa ahaa? Sawirka halkaa ku arkaysaan oo markaa ah mail Mona Lisa, nin ayaa wuxuu ku iibsaday 1956 $60 ayuu ku iibsaday. Sawirka halkaa ku arkaysaan oo markaa ah mail Mona Lisa, nin ayaa wuxuu ku iibsaday 1956 $60 ayuu ku iibsaday. Kadib nin kale ayaa 2001 wuxuu ku iibsaday $1,500. Ninkaasi waxa uu sameeyey inuu dib u nadiifiyo oo uu dib u qurxiyo oo sawirkii wax ka bedelo, qurxiyo, ka saaro wixii wasaq iyo waxaa ku jiray. Waxaa la sawiriyey markaa ilaa 2015 ayaa wasaqda laga saaray. Nin milyaneer oo Rashiyana, mafiyada Rashiya la yiraahdo, ayaa wuxuu ku iibsaday $1,000,000, taasoo markaa maskaxdiisa loogu sheekeeyo layiri waa original uu sameeyey ninkii hore u sawiray Mona Lisa oo ah Leonardo da Vinci, ninkaa la oran jiray oo ahaa ninkii markaa sawiray oo caanka ku ahaa sawir gacmeedka ku sawiray Mona Lisa, ayaa waxaa la kala siistay $1,000,000. Russian oligarch ayaa siistay markaa. Haddaba 2019 ayaa ninaad wada taqaanaan oo la yiraahdo Maxamed bin Salman, oo ah markaa dhaxal sugaxa ama boqortooyada hadda awoodda ugu weyn ninka haysta ee waddanka Sacuudi Carabiga, ayaa wuxuu ku iibsaday $450,000,000, taasoo uu ka dalin yahay markaa ay tahay inuu ninka caanka ah ee la yiraahdo Maxamed bin Salman uu $450,000,000 ka bixiyey sawir gacmeed. Sawirka beri dhexdaas markii la sameynayay ayaa waxaa la keenay waddanka Norwich Museum. Marka si kadisa ayaa waxaan inta badan u tagaa markaa museumyada ama bookshopiska ugu caansan ee markaa bugaagta la keeno. Waxaan la kulmay sawirkan. Sawirkan cid danaynayso eegaysaa ma leh. Waxay markaa u keeneen halkan Leonardo da Vinci ay iyaguba u qaateen inuu yahay. Wuxuu markaa yaalay hal maalin iyo bar keliya waddanka Norway. Tana la yaabay weeye markaa shakiga keenay, oon aniguna sidaa u eegay oon arkay, oo ah ay ka mid yihiin barnaamijkii maxaan u soo joogay, ay ka mid yihiin barnaamijyadaydu. Markaa aad baan ula yaabay mail Mona Lisa, annagoo la yaaban laakiin Norwijigu markiiba ay fahmeen inuu been yahay ay qaadeen, ayay inta badan dadka caalamka lagu maaweeliyo markay noqoto sawirada gacmeedka aan runta ahayn. Sawiro badan oo dee Mona Lisa oo dumarka ah originally waa run, waa iyadii waxaa sawiray Leonardo da Vinci 1503. Waxaa jira Norwegian oo isna caano ku soo qaadan doono uu sawiray sawirana aragtay mooyaane dhabannada la haysto oo beri dhexdana la xadi jiray, sida loo xaday iyo meesha maalintan taagnaa la xadayay oo goobta taagnaa barnaamijka sameyn doona taama taagnaa. Waxaan maanta taaganahay sawirkan MBL uu soo qaatay oo yiri waa original. Maanta ayay Norwegian waxay ku dhawaaqeen inuu sawirkaasu yahay fake. Wuu ahaa ay baarayeen intaasoo sano ninkii ku iibsaday $60 ee awoogii isagana looga iibsaday $1,500 baa dacwad galay. Qoladii $1,500 ku iibsatay waxay Rasha kasii iibiyeen, Rasha $1,000,000 bay ka siiyeen. Kaa ninkii Rashka ahaana wuxuu ka siiyey markaa dhaxal sugaha waddanka Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salman wuxuu ka siiyey $450,000,000. Haddaba ninkaas wuxuu yaalaa basementka hoostiisa ayuu sawirkaas u saaran yahay. Maanta oo ciida ayuu keenay, uu isna
u keenayso warada isaga iyo sawir inaad aragteen mooyaane robot ah oo remote control ugu wadayo qof dumara Saudi Arabia iibsaday oo marka hadlaysa oo ay u bixiyeen intelligent artificial intelligence u bixiyeen saddexdaasay maanta meesha keeneen marka waxa anigoo ciidaya oo saa u soo taagan baa waxaan daawaday newska qayb kamid a marka looga shakeeyo antiga qalabaadkii hore iyo waxyaalihii hore looga shakeeyo waxay halkaa ku cadeeyeen inuu yahay fake maanta oo iida 450 million halkaa looga xalaadaystay marka waxyaalahan doonaya waxay tahay waa run dad badan inaynu qiimeynin dadkeena soomaalida laakiin waxaa wanaagsan un taariikhda in la ogaado waxyaalaha caalamka lagu kala gato dhibaatooyinka ka taagan caalamka markay noqoto arrimahan oo kale way jiraan farshaxan badan oo dadkeennuba ay sameeyaan oo taariikh leh oo laakiin dee cid noo aruurinaysaa ma jirto waxay u maqaalo beri dhex weydo halkaa iyo eriyada allah subxaanahu ilaa iyo qaracladii sayidka marka qalabkii lagula dagaalami jiray ingiriiska kula dagaalamayeen iyo bunduqyadii kula dagaalamayeen in qaar la helay oo marka niman isku sheegaya tourist oo ingiriis ah ay tageen meeshii ay kasoo iibsadeen wax ka siiyeen 12 iyo 27 dollar waxaa la ii sheegay sidaasoo kale lacagihii iyo sawiro waaweyn oo fara badan oo laga helay dhulkan aasantee bulxaar ee markaa ingiriisku markuu yimid 1800 lacagta iyo sawiradaba 3 weeks kadib ayaa waxaa lagu soo bandhigi doonaa Scotland taasoo lagu kala iibsan doono markay ugu yartahay 100,000 dollar 500,000 dollar lagu kala iibsan doono wadaaga marka sawiradaad haysid mar walba ee taariikhdii ahaa hadduu noqon lahayd kuwii talyaaniga iyo kuwii noqon lahaa qoryoley bay joogeen shalaambood bay joogeen talyaanigu bundooyin iyo beeraley bay ka ahaayeen qaybo badan oo sawiro looga tegay meeshaasa jira oo ah markaa farshaxan sawir gacmeed iyo qalabkii meesha looga tegay hadday noqon lahayd sidaasoo kale dhinaca waqooyiga ama somalilan ilaa iyo qalabkii uu isticmaali jiraysina boqor cusmaan marka ilaa sansibaar iyo halkaasoo dhan qalab baa yaala marka intaad ku mashquulayno arrimo kale iyo wax kale haddaad qalabkaa raadisaan oo markaa dealerna aanu la kaashanno hadda qaar dealers baan helay marka waxa wanaagsan in aanu anagoona eegayno waa la baaraya of course waxaa la eegayaa waxaan inay run yihiin iyo inay been yihiin laga hadli maayo hadday original yihiin waxaa noogu jira dhiisha faqriga ayaanu tuuraynaa kulligeenba ma garanaysaa marka commission badan baa dee canshuur badanna dowladdu way qaadanaysaa dowladahaasi commissionna wuu jirayaa marka dee dealerska commission fara badan qaadanaya laakiin waxaa wanaagsan de kolba wax wanaagsan baa na soo gelaya oo markaa munaafacaad nagu leh annaka iyo idinkaba iyo waa idinkaba waddankii joogoo garanaya qalabka waxaa la ii sheegayay buntuqii ugu horreeyo la keenay somalilan ingiriisku keenay inuu burco yaalo duleedka burco nin xoolo dhaqata u meesha geel ku haysto qorigiisana ku haysto si kastaanu iskugu daynay inaanu la xiriirno laakiin wuu noo diiday ninka odaygaa marka debeentan hadda ka taaganay markaa uuna hubsanayn carabtii lacag ba inay ka badatay oo weliba ay kusoo iibsanayaan lacagtu uu shaqaystay maaha oo lacagtii shacabka masaakiinta ee Sacuudi Arabia iyo canshuurtii Sacuudi Arabia ayuu markaa iskaga soo iibsanayaa anusan aaminsanahay maaha lacag isagu inuu shaqaystay meel ka keenay ama waa lacagihii dadkii markaa taajiriinta ahay berigii dhagu xirxiri jiray uu markaa ka qaaday oo yidhi haddii doonaysaan ladiisii daayo lacagahan aad bixinaysaan marka wadaage igow waxaan ka sheekayn doonaa insha allah 2 usbuuc kadib sidii loo sawiray intii sanadooda la sawirayey waqtiga ay qaadatay Mona Lisa originally oo markaa gabadhan sawirkeedana uu yaallo Paris yaallo ninkii millionaireka ahaa ee markaa qabay marka sidii loo sawiray ninkaa taajirka ahaa ee markaa gabadha qabay Mona Lisa yaa sawiray magacana xagee ka keentay waqti baa la sawiray Venezia oo markaa ahayd waa magaaladii ugu horreysay caalamka ee canshuur lagu bilaabo in la bixiyo meel kale adduunka lagama bilaabin Venezia ahayd meeshii ugu horreysay caalamka bilowda inay canshuur dadka ka qaado marka wadaagayaal barnaamijka soo soo wadaa inta ka horreysa mar kale waa ciid mubaarak oo walaalkiin mahad cabdulla oo idileh sidaa iyo nabadgelyo meel Mona Lisa iyo MBL maxamed bin salman maxaa kala qabsaday sidaa iyo nabadgelyo meel walba caalamka joogtaan ku xirno adaba mahad cabdulla turbashaash family assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu sidaa iyo nabadgelyo